madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in Soomaaliya xilligan ay marayso marxalad halis ah oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii xal buuxda looga gaari lahaa. Runtii marxalad adag ayaa dalkeennu weli maraya, sida la sheegay, marxalad noocii dowladnimo ee aan dhur sugayna weli wadahadal uu ka socdo. Marka reer Puntland waxay ku tashadeen teennana aan sii maamulanno mid Soomaalida guudna aan wax ka baadi goobna, weli hayaankaas aan qayb karna oo ku jirna. Hifafaalo fiican baa muuqda. Dabcan wax walba oo la qabanayo caqabaadkooday leeyihiin marxaladeed, sababo kasta ha keenaane in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale Puntland tiirkii ugu dambeeyey oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo codad galo oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen ayay iyadana maanta cagta saartay. Dhinaca kale, madaxweyne Deni waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku dhici doonto god weyn haddii aan la fulin heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ee lagu gaaray toddobaadyadii la soo dhaafay. Rajo weyn baan waxaan ka qabnaa inay doorashadaasi kusoo gabagabowdo si dadku raalli isaga yahay. Saldhig waxa uu ahaa marxaladii lasoo dhaafay, wax heshiis lagu yahay oo laysla ogol yahay inay qabsoomaan. Haddii qayb ama qofi uu wax tabanayo ama degaan uu wax tabanayo, hawshaas xaajo dhammaatay ma ahayn. Marka tii u dambeysay waxay noqotay wax isku wada raaceen dhammaan dowladaha xubnaha ka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo dad kastoo danaynayay doorashooyinka soo socda. Waxaan rajaynayaa iyadan inay guul ku dhammaato. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweyne Saciid Cabdillaahi Deni xaflada qada sharaf ah oo maamulka gobolka Karkaar ay ugu sameeyeen isaga iyo wafdigii la socday duleedka magaalada Qardho. Xasan Haykal, Rubaahinta Daljir, Garowe. Kusoo dhowow macmiil, naqshada cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga, dooro load from. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga, dooro withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank akoon to akoon adigoo gujinaya sendi, kadibna dooro kaftoon, taaba add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taaba confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.